ninku uu baxay safar uu aaday macu adigiisa abbiisa waxa la wariyaa soo shaqayso oo jabuuti meelahaas aatay muqdisho ka baxa halka bas wuu aad jabuuti soo shaqayso oo ninku waa baxay markuu baxay baabuurka markuu fuulo ninki abbiisa kor baabuurka isuu baabuurka koray wuxuu yidhi baabuurka markii jowhar la maray waxaan warsaa hargeysa ma la gaaray iyo jabuuti jowhar baa la maraya miya dalanta waaaka socotaadu an waxaan u socday aki jabuuti aan rabino markiinoo malagaarina jabuuti oo arjoor baa la maraya oo nabiga ku salay waa joogiy waa la tigay waaxad waxaa la tegay gaalka cimirkii la maray ninkan bis waxaan warsaa meeshaan int maxaa magaceed meeshaan meeshaan gaalgacayr waa intaan ku degaan meel kale aan socod maba jirtaba intaan ka bacdi galaba la joogaa maqrib waaye weli miya jabuuti argeysi bis waay intaan ku dega waa digtaraqaanki digsaday labanaa kurt marka oo waxaa iska waran oo nin wargala ma taaba bal noo waran maxaad waraysaa halkeed ka timido bal jaanis lama siinbo ninka siduuba idinka tartiib yaak maxaa waaye waa iska hadloo siinba aniga martiyaan ahay meeshaanaan harqaanaan wataa waxaan rabaa in oo yacni harqaankan aan ku shaqaysta u socda ni horta waa ku garay horta magacaa an magacii waxaa la dhahaa muriidi waad qaldantahay waad sastay ood naga baqday magacaaga muriidi ma waa muraad magacaaga an magacii ma khaldan mise idinka khaldan adaa khaldan waad naga baqday hanaga baqina magacaaga waa muraad muriidigeyba diidan yihiin inay dhahaan laguma ogolo waaa waxaa wata laguma ogolo waxa xorriyad ma lihdaa adaad malaa sigta bis hayebe hayebe nawada wal baan ku dijinayna marku hayebeysa adugu baashaa deganow macaamil baan kuu samaynaynaa marka waa ka anagaa ku marsisoolayna meelaa la geeyo waa la dijiyay muriidi sujuudi maqaayada imaana marka maqaayada tilaarqaanka dalabada qorshay sab shaati ma jir meesha mabala qaata malalala qaata mogta bas muriidi cajalo ku waran marka cidiis soo hadla uma iyo abaa alii soo duceeyey cajalo duba cidda u duba reerka meeshaan imid meeshaan wax mala tulaayo sarwaal mala tulaayo shaati mala tulaayo mara soo tariik mala tulaay waxaa socda dad ma jooga meeshaan boqol lama boqol eri halnaagaa wadaa shan kun geel hal ninaa wadaa marka ilaahay ammaansada meeshaan isoo duceeyey meesha oon imid mugo meel fiican muuh waa joogay alqaanku tashay cadli kuu soo diray ninkan maqaayadu taga marka maqaayada hilibka maqaayada qaaliwa kuwii maqaayada waa wuxuu dhakaale waxaan raba calooli caloosha sayeshin calosha ba calosha cuntaa anagu waa tuura a tuurin kudhi io suubi saas iu suubi lacagaan bixinaa meeqaad bixinaysaa adda laba boqol iska bixi laba boqol shilin may waxaan bixinaa konta shilin waxaad yeelaysaa laakiin waxaad samaynaysaa markii macaamiisha baxdo yaad imaanaysaa ceeb wey dadka horta waxaa lagu cuno waxaas ceeb wey ceeb macloosh maba ceeb baa cunoogeed ha hayb ma baxay ninkaan waa fikiray mucu muriidi gabaruu guursaday si oo guri loogu maamulo ha gabarla cashacli aftak muriidi gabadhii guursaday laba sanaa soo wareegtay wiila loo dhala muriidi soo socda afkii bartay muriidi marka war ninkii muraad ka warrama muraad waa kaa socdaa hadda bal xaladiisa wiil baa loo dhalay war muraad haye bal fiican yahay antaa gadogal hayaa bal iyo warrama idinku maxaad haysaano hadda waa fiicanahay islaanta maxay ku dhashay islaanta waa ninkii rax markaa waa la bedelay adi waa lagu bedelay meesha adda inta ka baxda lagu bedelay maxay ku dhashay wiil bay dhashay wiil waxaan bixiyay jaamac yaro waa ka alxamdulilah wiilkaaga magacii jaamac yare waaya haddana ciddii baa la hadlaya iyadii baa dhimato marka cajal baan duuba hayaa marka raali muriidiwa muriidi cajaloo soo duubay hooy iyo aabe waa muriidi oo dhulalka muraal looga yaqaano nimaan dhul marin dhaayala marka alxamdulilah waan maqlay oota dhimashadeedii geelid xaggiina way jirdaa xaggeegiina way jirdaa marka alxamdulilah anigu waxaa dhintay xaas gabar baan guursaday laydaa casha cali aftaag wiil bay i dhashay wiilkii jaamac yar aan u bixiyey alxamdulilah marna waan iman doonaa waa cadda anaga xataa geeli baana gasho casha cali aftaag xaaskayga walaasheed walaasheed gabar leelma adeere ee dadeed wiil eelma adeer yihiin ayaa geeriyooday maxaa dhow marka saa ogaada anna marna waa imaan doonaa cajarka waa lasoo qaaday xamara lakeena muridi adoogiisa loo keenay adaa cajal wiilkaaga waa cajal lagaaga wada war isii wiilka lama ragcaan dukaa haddii wiilkayga cajal ila keenaya bis waa lama ragca inaan dukada wa odag waa dukadii odag inta sii dukanaya abarta iyo cajal kashadeen
هوي أبو مريد أقول لك مريض لقيا قن كسر نخ عجلك ماي من كم مريد ما والله كسر علي الكسر علي بها والله كسر علي أضرب كسر كذي مريد هوي من ما أفكر هاي مريد والكسر علي أضرب هذا ورياه مسرع كذي ورياه هذا يا قابي مريد إنه أبار هذه ما مريد أفكر هذا قرموي أفكر أفكر أو قوي أفكر مذك أفكر لقيا قن كسر نخ هذا أب يهوي مريد أقول لك مريض لقيا قن أو السلام أك خالد والسلام عجلك أبي هو يوحى يفسد توه هذا وقيل وده قيل يفسد لما قول يا دميه مكسي لما قول يا سكلي ده قال يفن يربش يكل أرسي أو كيل قيل أو كيل وذكر وها ولا دعاء وش دعاء واسي خالد والقيل قيل فن قيل أو كيل قيل ما منك يكيني كاسم كايلة مركي قيل يفسد طبعا تلفزيون مستوى يفسدوا تلفزيون قوي جزوا كحسنا مجنون قريه قال كل ما بقولين بس أبي أروح أنقصي قبل العشاء على فتك أو جوج وريا عني أرسم كودري مش حن كودري أنا سوش قيس إبدر عش على فتك يقصي أما أنا كودر قبل تس اختيارك أو أرسم أبي وحي ليش قبل دي ويل بيل شو يلك وحن بيحش شبع يره دم وريا سخير جامع الله أنت قرأت سخير الشهادة أو جامع الله أنت جامع وحارقنا نويل أو جامع مع جامع شيخ جامع على أرض ناي سخير جامع الله أنت قرأت أذوب على أنا أذوب عجلك وكعنا نبي way waxay leeyahay samta markii timaan wada hadlayna aniga hadda hadal mulooyal aniga digarkii ya waxaan digarkii wiilkii soo baxay midu adiga sidii kulmin gabadha guriga soo gashay dadkan bar xamarka magan iskooda ma shariir ugu dadka abu isgreen gabadha soo gashay cunu gudo oo maqal yar oo suugti ka oday salaam aleekum murid yar guriga siiga loo kaskuri adag san u fadhiya kasi salaam aleekum wa aleekum salaam سيلي ولا في عين أنك قبر بويس مربني وعوه حتى قبر شقالة أوه شقال شقدون هذا أروح بشقالة مي وحنا هي قبرتي حاسك مريد يا مريد بعد كخوها مريد أنك بس نعبسيها مركز أدب سأروسه ما شرير يقول قدر بدو واحد كل اللي تمله تبرع اسمانة أقول له نبتي عندي رمز عندي رمز قهرين والله بكرة بحلا مركز سيدي الوادي لحد السويمي تركي فمركز سيدي كم ديفن and